السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا أصحابتو ماستر كلاس. ما أنت وحان شرحينا فيلم عجيبة لغو مغعاوه مادريس ريموت وحا أوكهد ليا فيلم كان هويو عنو جيدو كو كنترولي سرموت نلده وتحدر تشين شون لي ومامو أي كلا تغيينين كيدا وحا أجوغو ويلير لغو مغعاوه بي وي شون لي مرولو وحي كسوهر جيدا لخا مدو ويل كيدا وحانا كو أدك إنا عيلس كل جيدا وحا دل كما مخلو هو يدي إي ويل كيدا وحي سو دغيان قري كلا وحا عاوينا ومت شقالة مركي أو بحو شقاله شون لي وحي بلاوزا إنا تترطلوك يدامان ميرو وكميد أغوري وحي دراميسا دال وحعاوين مهي ساتو وحي سيواليسا نذيفين تغوري لكن سريت واسدا وحي كهيليسا كارتونير ويفوريسا وحي كده حليسا استانبادة اسكولك وحي نأفهميسا عنو ويل كده استعماله ورقضو فيك سي او اوخري نتيجوين كامتحانك بي وحولة جوغة اسحابتيسا وحي كوي هدلا يعني خلين جابين تسوس عطا وحي نخرشينا يعني إني هوتيلك كتاقان باسكيل كدب كلون تان قول كم بتا هوتيلك حفلة كده عيسو وحاو إيمانيسا قبر وإسكو قلاسيهين وحي ويدينيسا جاكت كده وكمخن ويكو خسليان لكن mid kamid ah ardayda glasska ayaa isiinayo jacketkeeda waxay u reebaysaa warqad ay ugu maad celinayso laakiin waxa ku kaftamay B asxaabtiisa wayna ku qoslayaan B waxa uu koobi ka sameynayaa warqadi graduationka wuxuuna rabaa inuu isticmaalo istaanbadii guriga u taalay warqadana uu ka dhigo mid sax ah wuxuu ogyahay hadii hooyadii sirtiisa ogaato inay ka xumaan doonto markuu imaado guriga wuxuu raadinayaa kartoonki laakiin waa ugaanaya wuxuu iska dhigayaa qof wax akhrinayo laakiin hooyadiis ayaa u imaanaysa waxay tusinaysaa kartoonki B waa uu xanaaqsan yahay waxa uu garan la'yahay waxa uu sameeyo waxa uu iimaaneysa hooyadiisa waxay bilaabaysaa inay canaanato wayna ku qeylinaysaa laakiin waxa uu ka sii qaadaya xanaaq wax jawaab ah ma siinayo waxay ka qaadaysaa warqadii uu sameeyay B waxa uu mar walba jecel yahay inuu wax sabiro laakiin hooyadiisa ma jecla dooqiisa waxayna ku qasbaysaa inuu aado xaflada qalinjabinta laakiin waa uu diidayaa dibciisa ayaa hooseeyo warqadii uu sameyn rabayna way ka fashilantay wuxuuna ku dhahayaa aabbahayga ayaa kaa fiican sidaan iguma samayn lahayn shuli oo ay soo baxaysaa waxay iimaaneysaa goobta baska laga raaco waxay cabaysaa sigaar waxaa dhalada goobaa baska la dhigo la soo saaraya xayeysiimo nin aktar ah waxa uu su'aal weydiinayaa daawadayaasha hadii ay jiraan kuwa caruurtooda aan adeecin wuxuuna dhahayaa waxaa la soo saaray teknoloji cajiib ah remote control oo lagu kontrooli karo caruurta aan u hoggaansamin waalidka hadalkiisa ninkii shaashadda ay ka arkaysay ayay arkaysaa wayna fahmaysaa inuu isagii yahay agteeda ayuu soo fadhiisanayaa wuxuuna weydiinayaa haddii ay u baahan tahay adeegan cusub ee teknolojiyada subaxii xigay markii la gaaro B waxa uu soo kacayaa waqti dambe waa uu daahay waxa uu ku baxayaa degdeg waxa uu ku dhacayaa nin wadada socda laakiin baskii goor hor ayuu baxay wuxuu istaajinayaa taksi waa uu soo raacayaa taksiilaha ayaa waxa uu sheegayaa inuu canugiisa dhigto iskuulkooda waxaana ugu dhagan warqadaha iskuulka magaciisa wuxuuna imaanayaa iskuulka ardaydii oo dhan way wada joogaan wuxuu la fadhiisanayaa asxaabtiisa wuxuuna weydiinayaa taariikhda maanta waxay u sheegeen inay tahay 7 Juun maalin Arbaco ah laakiin B waxa uu dareensan yahay inay shalay ahayd midaas ayuu la yaaban yahay markii la gaaro waqtigii nasashada weli waxay qorsheynayaan qolkii hotelka ay ku dhuuman lahaayeen intay xafladda qalinjabinta socod waxay yar kadib waxa uu imaanaysaa gabar waxay weydiinaysaa jacketkeeda laakiin B waxa uu la yaaban yahay waxa meesha ka socdo markaan waa uu aamusayaa waxa hadalkama soo baxayo waxa uu imaaday guriga si toos ah waxa uu soo raadinayaa kartoonkii waxa uu ku arkayaa sariirta hoostiisa waa sidiisa waxba kama maqna waa uu yaaban yahay kadib waxa uu istaanbada saarayaa warqadihii feega ahaa wuxuu tusinayaa hooyadiisa waxay u muuqataa inay niyad jabsan tahay jawaab ma siinayso waxay ku dhahaysaa inakeen waan casheynayna subaxii markuu soo kaco wuxuu arkayaa maantana inuu daahay waa uu soo ordayaa waxa uu soo aadayaa goobta baska laga raaco haddana mar kale waxaa ku dhacayo qofkii shalay uu ku dhacay baskii waa uu ka tagay waxa uu istaajinayaa taksi waa midkii shalay waxa uu la yaaban yahay waxa khaldan wuxuu soo galayaa iskuulka waxa uu fiirinayaa taariikhda weli waxaa la joogaa 7 Juun weli waxa uu tusinayaa warqadu feeg ah laakiin markaan kama aamusayso mana ka ogolaanayso waxay ku dhahaysaa waxaan ku siinayaa 3 jaanis oo aad ku bedeli karto noloshaada iyo waxbarashadaada qalad walba aad gashay waa inaad saxdaa waxa uu la yaaban yahay wax walba siday ugu fashilmeen kadib waxay la soo baxaysaa remote waxayna riixaysaa reset midaas oo ka saacidaysa B inuu waqtigiisa caadiga ku soo noqdo waa uu soo toosayaa waxa uu fiirinayaa waqtiga waa maalintii afaraad uu soo kaco waana 7 Juun kadib waxa uu bilaabayaa inuu dadaalo waxa uu u keenayaa hooyadiisa ribot markaan waa sax way ku qancaysaa mar walba waxa uu ka cabsanayaa remote inay hooyadiisa u isticmaasho waxay u sameynaysaa casho way isla casheynayaan laakiin wuxuu u muuqdaa mid aan qanacsanayn waxay u sheegaysaa inuu la kulmi karin asxaabtiisa maanta wixii ka dambeeyo halkii maalin ayay u soo celinaysaa 15 mar si uu u barto jabtarkii maalintaas uu soo qaatay dharkan uu markaan xiranayo xitaa iyada ayaa u dooqayso waxa uu joogaa iskuulka waa waqti hore habeenkii xitaa waxa uu joogaa iskuulka B markaan
noloshiisa waxaa loo kontrolayaa si adag. Subaxdii dambe, iskuulka ayuu wuxuu kula kulmayaa macallinkii habeenkii guriga cashirka ku baro. Waxa uu ku dhahayaa, "B, xaaladaada ayaantaan ma wacno, maxaa ku helay?" Wuxuu u sheegayaa inay hooyadiisa wax badan ka celisay. Macallinkii waxa uu la kulmayaa Shuli, waxa uu ku dhahayaa, "Anugaaga sidaan haddii uu ku sii socdo, maskaxdiisa ayaa dhib ku imaanayso." Laakiin waxay ku dhahaysaa, "Wixii wiilkayga u wanaagsan aniga ayaa garanayo." Iska daa. B, waxa uu imaanayaa library-ga, wuxuu kula kulmayaa Cheng Fang Lang. Waxay jeceshahay inay wax sabirto. Waxay tusinaysaa wax badan oo iyada sabirtay. Isaga waa dooqiisa wax sabirida. Waxay ku balamayaan inay mar kale kulmaan. Hooyadiis ayuu u keenayaa buugii iskuulka. Maalintii kale waxa uu soo aadayaa guriga Cheng. Waxa soo dhaweyneyso hooyadeed oo farshaxamiista ah iyo aabaheeda oo muusigiista ah. Wuxuu ku fikirayaa dadkan hooyadiisa ka duwan iyo sida ay u furfuran yihiin. Waa uu qoslayaa. B iyo Cheng waxay soo aadayaan qaybta sawirka. Waxay isticmaalayaan bisoolada biyaha ee waxa lagu sawiro. Way wada ciyaarayaan. B waa markii ugu horreysay uu sidaan farxad u dareemo. Cheng waxay u sheegaysaa inay rabto inay aado New York si ay u noqoto artista aad u weyn. Shuli waxaa sababacayo macallin iskuulka, wuxuuna u sheegayaa wiilkeeda inuusan imaadin iskuulka. B waxa uu la joogaa Cheng waxay keentay meelihii uu jeclaa ee sawirada. Shuli waxay raadinaysaa GPS-ka wiilkeeda. Waxay ugu imaanaysaa meel maqaayad ah. Waxay su'aalo badan weydiinaysaa Cheng. Waxay imaadeen guriga. Waxay ku dhahaysaa waa inaad joojisaa la kulanka Cheng. P aad ayuu u barayaa hooyadiisa inay u ogolaato xiriirka Cheng oo kaliya, laakiin waa ay ka diidaysaa. Aad ayuu u barayaa. Ugu dambeyn waxay isticmaalaysaa remote. Subaxdii markuu soo kaco wuxuu aadayaa Cheng, laakiin ma xasuusato mana aqoonsanayso. Isaga cid aqoonsanayso ma lahan, waxaa kaliya aqoonsan karto waa hooyadiisa. Maalintii xigtay, B waxa uu dareemayaa xanuun, mana awoodo inuu kaco, laakiin waxaa daryeelayso hooyadiisa. Waxa uu soo xasuusanayaa saaxiibtiisa Cheng, laakiin cid aqoonsato ma lahan. Dhowr sano kadib, B waa uu weynaaday, waa uu shaqaystaa, waxaana soo gasho lacag badan. Wuxuuna la sheekaystaa gabar lagu magacaabo Zizi. Waa uu kasoo tagay guriga hooyadiisa. Sidaas ay tahay noloshiisa ayada xukunto. Shuli kuma qanacsana xiriirka Zizi. Waxay u raadinaysaa gabar kale uu guursado. Habeen habeenada ka mid ah ayay waxay ku casuumaysaa casho gabar lagu magacaabo Riley. Waxay ka imaatay Amerika, ay u imaatay inay guursato. Waxay soo raadsatay lamaano, laakiin B kuma qanacsano. Waxay isla soo aadayaan meel u gooni ah. Kadib waxay u sheegaysaa inay qof kale xiriir leedahay, waalidkeedan Riley ka ahayn. B waa uu qoslayaa. Wuxuu u sheegayaa isaga xitaa inuu gabar kale jecel yahay. Waxay ugu sheekeynaysaa nolosheeda Amerika, khaasatan New York. Markaas ayuu soo xasuusanayaa saaxiibtiisa Cheng inay New York jecleyd iyo waqtigii uu la soo qaatay. Markuu guriga imaado, wuxuu internetka ka baarayaa Cheng magaceeda, wuxuuna ka helayaa iyada New York ka noqotay artista weyn. Wejigeeda inuu arko kaliya ayuu naftiisa ku qancinayaa. Wuxuuna dareemayaa inuu aad ugu xiisay. Maalintii xigtay, Shili waxay u socotaa fasax Yurub ah. Waa uu dhaweynayaa Zizi. Sidoo kale waxay u socotaa Australia. Guriga hooyadiisa ayuu imaanayaa. Waxa uu baarayaa remote-kii. Shinli waxay waayinaysaa baasboorkeeda. Waxay ugu soo tagtay guriga. Guriga markay imaado, waxay arkaysaa B oo guriga banaankiisa taagan oo gacanta ku haayo remote-kii oo isaga ay ku kontroolaysay. Waxay weydiinaysaa waxa uu sameyn doona iyo qorshaha uu hadda maagan yahay. Waxa uu soo aaday dhankeeda, laakiin gaari ayaa ku dhacayo. Isla markii muuqaalkii ayaa wuxuu isku bedelayaa noloshiisa hore inay u soo laabatay. Wuxuuna mar kale la kulmay saaxiibtiisa Cheng. Filimka intaas ayuu ku dhammaaday. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad mar hore nala saaxiibtay.